Maamukizi ya adabu. Maamukizi ni salamu na hutumika kujuliana hali. Kuna maamukizi yanayotumika wakati wowote na baina ya watu wowote na mengine yanayotumika wakati maalum. Wahangiri maamukizi ya adabu. Maamukizi ni salamu na hutumika kujuliana hali. Kuna maamukizi yanayotumika wakati wowote na baina ya watu wowote na mengine yanayotumika wakati maalum. Salama za kawaida, salama, jibu, habari mzuri, uhali gani njema, umeamukaje vyema, habari ya asubuhi mzuri, shikamoo marahaba, mambo boa, hujambo sijambo. Wahangadana ina muamukizi wahlira salamaha. Mahawai muamukizi salamaha ya adabu edhibta. Salamaha ya adabta. Okay, muamukizi salamaha ni salamu wa salam. Na hutumika wahana lo isti'mala kujuliana in lagu oqonsa malu ogaado hali halada. Muamukizi ni salamu wa salam. Na hutumika wahana lo isti'mala kujuliana in lagu ogaado hali halada. Kuna muamukizi wahajira salamo yanayo kuwaso tumika lo isti'malo wakati wawote wakti walba lo isti'malo. Wakati wakti wawote wakti walba. Na baina ya watu ya dadka dhaxdooda baina ya watu wote dadka dhaxdooda in badan isticmaalaan baina waxa between baina ma hawe u dhaxayo baina ya watu dadka dhaxdooda wote dhamaantood na mungine waxa jira salaama kale mungine kuwa kale yanaayo kuwaso tumika loo isticmaalo la isticmaalo wakati wa wakati maalum waqti loo yahay wakati maalum hawe waqti loo yahay waqti isla garanayo waqti gooniya inaan subaxdii kala salaana ilaahay hadis waxa lagu salaamo salaanta subaxii galabtii kala lagu uma salaami karo marka wakati maalum waqti uu loo yahay oo go'an salaama salaamu zaaka waida salaama caadiga ah salaamu yajibu akan habari iska waran habari meel alla meeshaad habari ku aragto salaanta muzuri bay noqonaysaa wax alla lay wixii habari ku imaado habari ya subuhi subax wanaagsan muzuri habari ya jooni subax matqana galab wanaagsan muzuri habari ya yumbani حافظ كوار حافظ سيهن مزوري هباري وطوطو عيالك كوار مزوري هباري مصوم وحبال شيء كوار مزوري هباري أفيا عظمات كوار مزوري وحلبو هباري كوي ماذا تعرفتي ده حنقول إذا مزوري بلك هباري تقول ما بس كوار مزوري في عن وهالي جاني حالة ده كوار وحالي هالي وحالة جاني وهالي جاني حالة ده كوار على ده نجيمة نجيمة وأنا أحسن وهالي جاني نجيمة Okay, uma amukaje sidad ku soo toostay. How have you wake up? Sidad ku toostay. Uma amukaje sidad ku soo kacdeen. Sidad ku soo kacdeen. Ama sidad ku soo kacday. Uma amukaje sidad ku soo kacday. Vieema si wanaagsan. Nima amuka vieema si wanaagsan ayaan ku soo kacay. Ku soo toostay. Okay, habari ya subuhi subax wanaagsan. Habari ya subuhi maxaa subax wanaagsan. Mzuri wanaagsan. Mzuri fiican. Habari ka waran ya subuhi subax. Ay subax wanaagsan. Mzuri Allah wanaagsan. Okay, shikamo. Erigan shikamo waxa isticmaala dadka coastiga degan Mombasa. Sida coastiga Mombasa, Likoni, mataqaana meesha liraho, Malindi. Coastiga dadka degan ayaa waxa isticmaalaan shikamo eriga liraho. Shikamo waxa way ku xushmeeyaa amal weey. Waa erig ixtiraam qof muujinayso. Is it? Waa ku ixtiraamay, waa ku xushmeeyaa amal ay salaana u tahay, waa ku ixtiraamay. Waa ku xushmeeyaa amal eriga. شكمو عمل ما كل شيء مرحبا سدو عمله مرحبا في عربي مرحبا سمان مرحبا سدو مامبو حالة هذا كبر مامبو محاجة حالة ده ماشاء الله ده هذا إيه لقيت يقول مامبا أي نقطة وحين قدر يسوي حاس كه كوكر داين مركب مامبا هذا لقيت يقول يحاس مامبو هذا نقطة وحين حالة مامبو إسكبرن بوا ونحسن أتلا غيره ده أسكو سلام تدات كير كاسكو سلامة مامبو بوا ونحسن وجامبو وجامبو إسكبرن سجامبو في عنها سجامبو حالة ده وجامبو حالة ده كبر عمل سجامبو ومنعسنة والسلامة هي كميتاي مركا this is called سلامة كسواحيلي وموامكيزي this is the سلامة يا كسواحيلي كوا بدنا وخلا جيران كلية انتن ماهان لكن انتن انكسوا قادرني سو مرة ودنكو علينينا ما أموكيزي ورتو على سلامة يا أدابو وإذبتة سلامة إذبتة موامكيزي سلامة موامكيزي سلامة نسلام وسلام نا وطميكا وحانا لو استعمالا
kujuliana in lagu ogaado hali xaaladda kuna waxaa jira muamkiisi salaamo yanaayo kuwaaso tumika loo isticmaalo wakati wootoqto bal isticmaalo na beena ya waat wooti iyo dad badan dhaxdooda iyo dadka dhaxdooda aad loogu isticmaalo na mungiini waxaa jira kuwa kale yanaayo kuwaaso tumika loo isticmaalo wakati maalum waqti un go'an la isticmaalo waqti isloog iyo go'an isla isticmaalo okay salaamu za kawaida salaamaha caadiga ah salaamu salaanti jiibu iyo jawaabtoodi habaari mzuri habaari iska waran mzuri waxaan idhi habaari meesha ka imaato dhan jawaabteedu mzuri may noqonaysaa uhaligaani iska waran njeema wanaagsan umaamukaaje sida ku soo toosay vyema nimaamuka vyema si wanaagsanaan ku soo toosay habaari ya subuhi subax wanaagsan mzuri wanaagsan shikamo erega shikamo waa salaan koste laga salaa laisku salaamo shikamo waan ku xishmeeye maaragta I'm on your feet ay dan ingiriis qaar ko dad qaar ko laakiin shikamo waa ku ixtiraamay waa ku xishmeeyaa camal wey marahaba soo dhow igu dha marahaba soo dhow waa salaanta lamid ah shikamo qof kugu salaama hadlay marahaba laakiin shikamo waxa lagu salaamaa qof respectful ah qof aad loo ixtiraamo qof weyn oo aad loo ixtiraamo mudan ay lagu ixtiraamo aan dadka yaran waa qof mataqaana madaxa waa qof mataqaana waayeela dadkaas lagu isticmaalo shikamo loo isticmaalo shikamo marka waxay ku leedahay marahaba sida waalid ila dhalay aanu la dhalay aabihi ku salaamay ama awowgii ama yeyidii saasoo kale ma hooyadii shikamo okay marahaba maanbo xaaladda ka waran maanbo xaaladdaada boo wanaagsanahay ujaanbo iska waran si jaanbo oo wanaagsanahay waa xaaladda intaas kiswaahiliga insha allahu tacaala intaas aan qaadanaynaa waxaan ku daraynaa maneno mapya si aad u aragtaan ereya cusub maxaan qaadanaynaa maneno ereyada maneno mapya ereyada cusub mapya maneno mapya ereyada cusub aan qaadanaynaa okay ereyada cusub ilaa san erey camal aan qaadanaynaa shanga shanga layab shanga maawin ina zuba nima shanga zuba nima zuba ku zuba man isma maawin zuba layabit shanga nima shanga waan la yaabay nima zuba zuba ila macna tahay shanga ama ni shanga zawiga yaabi nima shanga shanga waa yaabi da okay okay kumbuka wa xusuusa sho kumbuka nima kumbuka zayada xusuusta nima kumbuka nima kumbuka zayada xusuusta kumbuka wa xusuusa sho recalling remembering okay lamarka saddexaad botea wa lumitan botea maxaa wey lumitan nime botea kwa mzituni durke yan kulume botea maxaa wey botea lumitan nime botea wa lume uma botea abdi mutotoa ke ama botea jana ali botea jana abdi wilkis shal lume botea marka maxaa wey botea wa lumitan botea ha u botea kosa kosa wa waitan missing kosa nime kosa nime kosa wa ngwaye nimekosa kubata njia kupita nyumbani waxaan waayay wadada guri xafada loo aaday kosa kosa maxaa way wa waayitaan missing kosa number 5 waxaan qaadanaynaa the last number fita o vita o viu ya vita o wo dagaal vita via vita ni fitna way fitna ke matay wa dagaal fitno dagaal ama dibaato vita via kuku ni neema ya muwewe kusuhil kuma maha wada fitnada dagaalka doora digaagada dhaxdeeda wa nimcada balka jira muwewe waxa la dafada asha doorada dafto marka vita via kuku fitnada ama dagaalka digaagada dhaxdeeda ka dhaco waxay nimca u tahay muweebe balka la yiraahdo dafada okay marka waxaan dhigay shanga waa layaabki kumbuka waa xusuusashadi botea waa lumitaanki kosa waa waayitaanki vitana waa dhibaatada ama balaayada ama wooy dagaalkii okay shanta erey ayaan qaadanay oo nagu cusub meeshana umaana tiganay erey cusub.